السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن دونيا إن المانت إذن لو داقو قضبه كوبان وكو سابسان قران دمسكا ششايها يولي بميتكا سوكاية إن قضبه دا انتانا نقود بي محاربين إن إذن لقايب سودو سوغان يرو كوبان إن سوغان تا صومالي دو وأي كقر يقوة بوين تهاي سوغان تا دديوغا كالي سوغان تا يرا إن لو داقيا وحلا دهاي Soomaali qubanay qarankeeda dumiyay qabiil la isku haystiyo qolo qolo u diriray qudhol la iska gooyiyo qarax kama dhamaatoy qulqulkiyo tahriibkiyo qaxoontiga danmooday qoom jira inaad tahay inaad qiimo leedahay qalbigaba ma geliyay kolle waad qumbacato shaydaanku qaataye ma ogtahay qaraabooy arla qiimo badan iyo qani inaad ku nooshahay قادركا وحبحية قبيوي آية هاقي قبيوي استبقبو قيركا لچان قاد قروح دا الله هيد إيا قرنكا يسوع علي قربة چوغس تيسي قحر إيا دباتي أن قير هيد لي إن قضبا دا أن دين لو داقا يو كو وحربا إنا كبلابو قرن دمسكا ششايحا أما عدوغا ششايحا cadawga shisheeyaha oo wax badan aan maqalno oo aan ognahay ayaa wax rabeen caawo in yar kala dhigdhigo hadii aan marka isweydiinaysay Soomaaliya waa dal burbursan 27 sano wadan faqiir oo Afrika ku yaala oo isagiba gaajo yahay dalalkan horo maray ee dhaqaalaha sometimes nagu bixiya maxay anaga naga rabaan baa laga yaabaa in maskaxdu isweydiiso waa sax wadan reer galbeed ama gaalaad ma rabo waddan islaama oo hana qaada ama ay dowlad ka dhalato ama awood yeesha waxaad ogtihiin inta dalay burburay ee uu ama Mareykan ama Ingiriis ama dal reer galbeedii uu faraha kula jiro Turkiga maanta Soomaaliya ma gargaari lahayn mana garab taagnaadeen haddii lagu guuleysan lahaa inqilaabkii loo soo maleegay waxaa laga yaabaa maanta haddii aan la burburin lahayn dowladihii kale ee Islaamka Syria, Yemen, Libya, dalalkaasoo dhami haddii maanta ay jiri lahaayeen nabadna ahaan lahaayeen Soomaaliya wuxuunbay ku caawin lahaayeen sida maanta basurku uu caawinayo dalal Islaam oo xoogaysta oo istaakuleeya horta reer galbeed ma doonayo taas waa qodob qodobka labaadna waxay tahay yani faa'iidada uu ku qabo maanta in la islaayo ayaa ka weyn ta uu adiga ku gelinayo qarashku ku gelinayo ama qaxootiga uu siinayo xogaga yar ee dhaqaalaha ama lacagta yar hooyo ku godaayo uu siinayo waxaa ka badan waxa isaga ka soo gelaya ama haday noqoto khayraad uu ka gurto ama haday noqoto hubka uu ka iibinayo dadkan islaynaya iyo siyaabo kale oo fara badan oo ina qaarkood ogeyn oo uga faa'iideysanayo taa markaynu ka nimaadno haddaan tusaale u soo qaato hadda Malaysia oo kale Turki wuu kari waayey ilaahay baan qadarin laakiin isagu taalo uma dhigan Malaysia taa tu lamidu ku wadaa mar waxaan xasuustaa 2013 baan umalaynaya wiil baa wuxuu kasoo degayay airportka haddaad adoo Soomaaliya baasaboor Soomaali wadato airportka ka digto laguma weydiinayo maxaa fiisahaagii mee iyo baasaboorkan lama aqoonsana waxaa ma yaqaanaan Soomaali ba hadduu yahay oo uu yiraahdo waxa saanu socdaa markiiba waa loogu dhiftaa marka wiil Soomaaliya iyo wiil baasaboor laba wiil oo Soomaaliya midna Mareykan wato midna Soomaali wato ba airportka ku kulmay kii Mareykanku wuu siyar weyneeyo wuxuu yiri waddan caalamka laga dambeeyaan baasaboorkiisa wataa adiga baasaboorkaaga yacni inaan la qiimeyn baa dhici karta meeshii bay ku wada hadleen laynka ay ku jireen aniga buu yiri laynka ii bane gabadhii way dareentay meesha gabadh bay fadhiday Maleeshiyana xafiisyada ugu muhiimsan ee dowladda dumar bay u dhiibaan sababtan waxay tahay dumarku way ka daacadsan yihiin ragga 100% xaqiiqda marka la eego wayna ka wadanisan yihiin waana meesha hadda Soomaali looga soo dhacay runtii waxa dhacday marka kii baasaboorka Soomaaliga ahaa wataba u yeedhay waa ugu dhufatay way sii deysay kii Mareykanka waxa xagga istaag maxaa niga lay haystaa Amerikan baan hay halay wuxuu safaaradaydii buu galay
waxay tani maaha America ee waa Malaysia. Diyaaradda ka timid waraa. Airport-ka ninkii kama uusan soo degin markii soo walwaalay. Dib baa diyaaradda u raacay. Gabadh buu ugu tagi lahaa meesha xaaskiisa waddan kale u dalbaday inay gabadhi tagto oo dib haddana u soo laabto. Yacni sida ay isagaga hayaan hangool faraarale Mareykanka oo uu jaajuuska u yahay ayaan idin xaqiijinayaa safaaradiyanan odhanay UN-ka hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ee ka shaqeysa Malaysia waxaa la dhahay 2012 xafiis ay leedahay kama furnaan doono. Waayo waxaa la ogaaday oo xaqiiqo ah in UNHCR hay-adda la dhaho ay tahay jaajuuska koowaad ee wadamada reer galbeedka khaasatan Mareykanka ee uu adeegsado. Wadamada burburay oo dhan iyadaa loo adeegsadaa. Reer galbeed marka tiisa haddaan in yar kalka ku hakiyo carabtaanu soo noqdo wadamada khaliijku horta amarka waxaa siiya reer galbeed baa siiya. Taas waa qodob. Laba qodob oo kale meesha ku jira oo dhinaca dhaqaalaha ah. Labada qodob ee kale diin ahaan horta kuma necba, laakiinse xag dhaqaalaha baynoo necab yihiin. Dekadaha Dubai aad aragteen waxay ku yaalaan meel yare qalooc ah marka loo eego qaaradaha Afrika iyo Asia iyo Yurub intaba. Waxaa ka dhow oo istaraatiijiyad ahaan markay kasoo tagaan maraakiibtu ama Asia ama Yurub ama Afrikada kale oo u dhow Soomaaliya, markay aadaan Dubai waxay galaan qalooc dheer. Sidaa awgeed hadday Soomaaliya degto caga dhigato, dekadaheedu way dhismayaan, wayna ka bad ballaaran tahay oo ka xeeb dheer tahay. Boqolaal dekadood baa la samayn karaa. Dekadahan Dubai ee kala cab ee kala quruxda badan iyo daarahan dhaadheeri siima jirayaan, waayo dhaqaaluhu wuxuu usoo jabayaa Soomaaliya. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee dhanka dhaqaalaha waa gaaska, oo gaaska wadamada carabta waxa usoo saara Mareykanka wuxuu qaataa 70% maya 80% 20 keliya leeyihiin iyagu. 20-kaasi ayaa iyaga noloshooda dhan kafeeyey. Waa loo wada shaqeeyaa iyagu xitaa ma shaqeystaan. 20-kaasaa ku filaaday. Marka Soomaaliya iyo carabta waxaa dhul ahaan hooseeya Soomaaliya. Soomaaliya shidaalkeeda hadduu soo baxo kii carabta wuu soo shumayaa. Dee ceel haddaad garanaysid marka la qodo meesha hoose iyo ceel meel sare ku yaala kii saraa guraya kii hoose biyihi imanayaan. Gaaskuna kadaalik saasoo kale weeye. Labada qodob dagaal bay kula jirtaa marka wadamadan carabtu iyo kan saddexaad oo ah inuu dee u adeego wadamada reer galbeedka. Waxaa ku yimid dariskaaga Kenya dee baddaadii ba qaadatay oo aada ogeyd inagoo indhaheenu shan yihiin. Ethiopiana waxayba aaminsan tahay Soomaaliya inay tahay qayb ay isku soo dari karto qoomiyadda tobnaad. Waa 9 qoomiyadood. Qoomiyadda tobnaad inaynu noqonayba diyaar utoo doonaysaayo reer galbeedna uu ku buushkaraynayaa oo wuxuu ku siinayaa awood iyo taakulayn. Soomaaliya inaysan burburin baaba'do ismaamuli kari weydo kadibna la yidhaahdo de iska raaca dalkan. Ilen shirkii baarliinba waa tii qayb la siiyey in haddana la wada siiyo wax xukuma aha. Sidaa awgeed Itoobiya waxaa iyaduba u hanqaltaagaysaa xeebtan dheer. Itoobiyaba lahaan doonta maalin maalmaha ka mid a. Intaasi waa cadowgii shisheeye oo weliba aan soo korka xaadiyey oo aanan warkii oo dhan soo koobin kii sokaa ku yimi. Cadowga sokeeye aanan hadalka badinaynin. Yacni Soomaaliya dowladaha kasoo dhalanayay 10 sano u dambeeyey. 10 sano u dambeeyey dowladaha soo dhalanayay 10 sano maaha 7 sano dowladaha soo dhalanayay marka laga yimaado dalalka shisheeye waxay ka socon weyday kursi hunguri qabiil. Maantana saddexdiiba hortaagan. Midkii ugu horreeyay wuxuu bilowday markii madaxweynaha la dooranayay shacabka Soomaaliyeed dhammaantood way wada rabeen. Qof diidanaa muusan jirin. Qof hoosta wuxuu ugu qarsoonaayeen oo caado qaataa waa meeshiisa. Laakiin ummaddu way is wada raacsanay. Laakiin meesha laga bilaabay miyaad garanaysaan? Haa qaarkiin. Waa markii lasoo doortay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa la yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu soo dooranayay Xasan Cali Khayre. Dadkii way kala jabeen oo qaybna waxay dhaheen aan anigu kow ka ahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hiiladii koowaad ee Soomaaliya u hiiliyey
waxay ahayd inuu u keeno ra'iisul wasaare hufan, daacad ah, wadani ah oo karti badan. Qaybta kale ee hadda tafaha haysataana waxay dhaheen kursigan xasan cali khayre qabiilkoodu xaq uma laha. sheekadu markaa waxay kusoo arurtay qabiil iyo kursi, kursi iyo qabiil. intaa waxaa dheer, dadkan aad arkaysaan dowladda inay ku dheggan yihiin inay dacallada haystaan oo xaqiiqa qof waliba og yahay, aan mar kalena idinku celinayo, xildhibaanada baarlamaanka qayb ka midna ay soo xaqiijiyeen inay yidhaahdaan dowladihii hore markaanu mooshin soo hadal qaadnaba afkaana loo buuxin jiray dowladdan gaajada ah ee aan waxba na siinayn, waxba noo ogolayn, maxay tahay? siro badan baan arrintaa idinka hayaa runtii. ma doonayo markaa inaan codkan sii dheereeyo. kilibkan intaasaan kusoo koobaya, waxaan rabaa kilib kale inaan arrintaa kaga faalloodo.